أيها الإخوة الكرام، سورة النمل waxay ka kooban tahay 93 aayadood sida aan filayay. Waxaa lagu furfurtay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku bilaabay suuradda ammaan la ammaanayo Qur'aanka iyo ammaan la ammaanayo dadka Qur'aanka raacay. Waxaa lagu xijiyay in Qur'aanku uu nebiga uga imanayo xagga Ilaahay alle caliim xakiima ah. Suuradda waxaa lagu gabagabeeyey sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la amrayo inuu Qur'aanka raaco. Tala bimacnaa ittabaca way noqotay carabiga, inuu Qur'aanka raaco. In la raacana waxay ku imanaysaa in la akhriyo oo macnihiisa la fahmo. Laakiin labada qaybood suuraddu meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay inta u dhaxaysa waxaa ku soo arooray ambiya badan oo laga hadlayo, nabiyaal badan oo nabiyada Ilaahay ka mid ayaa suuradda lagu sheegay. Nabigeenna ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa ku xiga oo loo soo diray qof bini aadama oo ka dhib badan qof uusan jirin oo Fircoon ah. Waxaa kaloo ku soo arooray qisada Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan, sidoo kale Nabiyullaahi Saalix iyo Nabiyullaahi Luut. Si guudna suuradda waa loogu sheegay addoommada Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay uu doortay oo dhan, iyadana suuradda waa lagu sheegay. وسلام على عباده الذين اصطفى. جودهان أنبياء إلهي ودن والله حسين. وها سورة دلو شاقي قيامه وكعية وقت يسير لقاري ووحا ويجباشي لقاضي ودلك لقاضي. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. دلك وبربري ya suurkii la afuufay wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, iyo Ilaahay awoodihiisa waaweyn oo suuradda qaybo badan oo ka mida lagu sheegay. Wamaca dalika suuradda waxaa lagu magacaabay suurat Naml, iyadoo hal aayad keliya lagu sheegay magaca Namliga quraanshada yarta ah, laakiin saddex jeer lagu soo celceliyey. Wax badan oo badan ayay u baahan tahay in la dul istaago oo wax badan lagu soo celceliyo. Weliba wax badan ay akhristaan, wax badan oo badan ay akhristaan saddex qolo. Qolada koowaad waxaa weeye qof kasta oo bani aadama ama muslima oo damac uu ka hayo inuu ummad maamulo. Qolada labaadna waxaa weeye qof kasta oo muslima oo damac uu kaga jiro inuu hanti badan ururiyo. Qolada saddexaadna waxaa weeye qof kasta ama guri kasta ama magaalo kasta oo rajo ka qaba oo damac uu kaga jiro inay tiro iyo badnaan ay wax ku qaybsadaan. Qof kasta oo muslima oo qaybahaas mid ka mida maskaxda ku haya wuxuu u baahan yahay inuu aad u akhriyo suuraddan, gaar ahaan aayadda Naml. Aayaddan waxaa lagu dhex sheegay Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud qisadooda. Ambiyada Ilaahay uu soo diray marka nabigeenna laga reebo, wixii Nabiyullaahi Yacquub ka dambeeyey, Nabiyullaahi Yacquub ilaa magaciisa kale wuxuu ahaa moogta Israa'iil, wixii Nabiyullaahi Yacquub ka farcamay
أنبيادة وحالك سو ديري من سلالة يعقوب من بني إسرائيل إلى إيغو أي هيسن وايين وحلك أي قدن وايين وإله سبحانه وتعالى وكوريتي وكي نبي عليه الصلاة والسلام حديثك صحيحة كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي خلفه آخر حديثك صحيحة ريب بني إسرائيل أنبياء بام مامولي جرتي مخلوقاتك بشرك أولاد آدم وقبيلك أما جنسك إلهي سبحانه وتعالى ولدم عين شرفه لكن ديدي أيوه الدون كان وحا لو بقى الدون كان هدا أن كنا الله هنا وحا لو بقى يا وهلستيسو أي سن الباب كا كفوغين مركا قولد النوع عاصا لو قدن بي مامولك الدون مركا سا الدون كان لو بقى هدا نوال جوغا بحلقاس وال جوغا inkastoo dad badan ay ku fikirayaan inay 20 sano oo soo socda ay madax noqdaan ama ay maal qabeen noqdaan ama ay tiro badan noqdaan haddana casrigan lagu jiro waa casri gacanta loo galiyay qolo dhaqankooduba uu ahaa inay khaliqil kawn khilaafan ka badina ilaahay uu ka wareejiyay waxay ahaayeen إلهي بو كوريتي وحي إلهي بنعي مركا اللي هذا أدونك إذا كان ما مولي مركا سأدونك أن لو بقى عصر قاس مركا النبي الله سليمان إي داود إي تشوغين عصر وحوها الذهبية مركا لفيري عصور بني إسرائيل نبي الله سليمان عليه السلام إلهي وحوق عنقلي وإلهي وكحوجي النبي النمديس ugu talagalay in tawxiidka loogu gargaaro in ciidankiisa lagu daray jinka iyo insiga iyo shimbiraha iyo wax walba oo marka la baray luqadda uu kula hadlay labada nabi qisadoodii oo socota baa waxaa la soo dhaxgeliyay annaml ayaa la soo dhaxgeliyay nabi ilaahay suleyman oo wata ciidankiisii oo noocyadaa ka kooban yaa waxay soo mareen tog ay degan yihiin quraanshada nooc ka mida oo magaalo u ah ay ku nool yihiin hal quraansho ah hal xabo keliya ayaa dareentay ciidanka soo socda iyo nooca uu yahay iyo haddii laga digi waayo waxa dhacaya way qeylidee markii way qeylida sagaal kelimo ku hadash sagaal kelimo kaliya ay ku hadash 15 ilbiriqsi qaadan meysa hadda akhriyay sagaalka kelimo ku hadash oo dhameystiraysa oo gudanaysa waxbana aan ka tageynin in danta ay leedahay ay fusho tolkeedna uu badbaado ya نبي الله سليمان إيه عيداً كي سنة أو إلهي أصوت درينا دانتي أي أصعدين إن توحيد للدفاع أي قتان أيونا قوم كيدون أكبت بعده سقال كلمة كلية كوادش وسقال كلمة ومركي جملة نقطي أو لفهمي سبب النقضي إن تلكيد أكبت بعده waxyaabaha marka sagaalka jumla ka mid ah waxaa ka mid ah kow qofkii noloshu ay qiimo u leedahay qofkii ay noloshu qiimo u leedahay waxaa lagama maarmaan ah inuu fahmo waqtigu qiimaha u leeyahay waxaa la yidhaahdaa akbar mughalata an tughalita nafsaka إلا إذا سر وحا أغو حمبا ليدي هذا إنا نفت هذا سرت عقل حما قفك كد عنا وحا أغو اللي تاليد هذا إساق لفتيس إنو كتا لقال إنو نفتيس سره إسلامر كان أغربا إنو نفتيس بدبادو
waxa ugu badan ee hadalkeeda laga faa'iidayo waxaa ka mid ah waqtigu qiimaha uu leeyahay. Ma hadda ma waxaa waqti loo hayaa ciidanka intaa le'eg intay orodo oo orodkeeda aada og tahay inta uu goynayo oo aysan meel gaadhaynin oy madaxdii u tagto oo laga shiro oo laba sano carto la fadhiyo, yah laba sano la fadhiyo la isweydiiyo maxaa idinka gallay, maxaad naga biiseen, seen ka yeelaa, wax colii maynagu jiraa, yaa la heshiisiyaa quraanjada, ma duulaa, ciidankan ma ka hortagnaa, waqti looma hayo. Waqtiga ugu yar bay rabtaa inay ku gudato marka in mushkiladan la xalliyo. Waa waxa ugu horeeya ee bulshadu ay u baahan tahay weyn. Waqtigu qiimu leh. Qiimu leh. Ya, qiimu leh. 12 sano, ya, 12 sano, 20 sano, 30 sano, inagu miyaan fahmi la'anahay waxa danta inoo ah, miyaan fahmi la'anahay 30 sano, 15 ilbiriqsi bay ku gudatay waxa danta u ah, 15 ilbiriqsi keliya ayay ku soo afjartay waxa mujtamacaas iyada ka tirsan oo dhan danta u ah 30 sano. Miyaan fahmi la'anahay inagu 30 sano, miyaan fahmi la'anahay. Waxyaabaha kale laga fahmay waxaa ka mid ah waxay ku soo gabagabaynaysaa oo qisada ka mid ah dadka ay ka digayso ay leedahay haddii laga dhuuman waayo burbur baa dhacaya way sheegi ma qarinayso. Maxay tahay sababtu? Qofku markuu rabo inuu dagaal galo ama uu mushkilo ka cararo ama la cabsi geliyo waa in laga qanciyo waxaan la rabo in lagu cabsiiyo xiriirka ka dhexeeya. Laakiin dad meel degan in la shabiyo oo lagu dhawaaqo la dhaqaajiyo waxay u socdaan aysan garanaynin mushkilo weyn weeyaan. Walihaada way cayimaysaa mushkiladay sheegaysaa, cidda laga filayay sheegaysaa, waxa dhacayay sheegaysaa, laakiin waxay ku soo gabagabaynaysaa hamoodina dadka aan sheegayay Suleymaan iyo ciidankiisu inay innaga inoo socdeen dan bay lahaayeen. Laakiin waxaan la qaylayaa, waxaan ka baqayaa iyagoo inaga warqabin inaan burburno. Waa in laysu cudur daaro. Waa in laysu cudur daaro. Qofka hadday wax ka dhacaan waa in loo qaato inuusan u kasu samaynin. Inuusan u kasu samaynin. أيها الإخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى الدون كان حقوق تلقى لي إن نكفى إذيسا وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات يا هاكو حقي لقوم يتفكرون لقوم يتفكرون adduunkan waxaa loogu talagalay xataa quraanjada arkays ilaahay wuxuu u abuuray inaan ka faa'iidaysan quraanjadu faa'iidooyinka iyo iyadu say u abuuran tahay iyo sida ay isu doorato sida ay isu maamusho iyo sida ay wadooyinka ugu socoto cibra ku sugan buxuuth badan baa laga diyaariyey qoraallo badan baa laga sameeyey dadka wax akhriya way ogyihiin quraanjada waa adiga arkay waday ku socotaa markay tagaysay markay soo laabanaysaba markii la baaday oo la baaday oo la baaday waxa la ogaaday guriga markay ka baxaysaba wadadan ay marayso wax inay ku daadinayso ka soo baxaya baaladan ka taagtaagan afkeeda dheecaan ka soo baxaya ayay ku daadinaysa hadhow isagaasay ku fahmaysaa marka waa adiga arkay siday u wardaysa unbay dhag odhanaysa waxbay dul istaagaysa wax waqti aadan fahmaynin ayay ku dhaqaaqaysaa haddana dad baa intay daba galeen oy weynayso ay qaadeen oy daba galeen bay waxay ka soo saareen wadooyinka ay marti iyo waxaanay daadinaysaa wax uye xataa ciidan bay noqon kartaa
oo waxaa jira baxthi laga sameeyey 18-kii weliba qaybta buxuusta Aljaziira ay faafisay, musiibo ku dhacday 16 gobol oo gobollada Masar ka mid ah, 16 gobol oo gobollada Masar ka mid ah oo saamaysay ilaa iyo 10,000 oo guri saamaysay. Qur'aanchadaas qaybteeda cadcad ee aboorka la yidhaahdo ayaa lagu saliday, waddanka dhan baa heegan la geliyey. Mar hadday saa u duuli karto basharkana loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto, miyaynaan ciidan ka dhigan karin? Waxaa la yidhaahdaa waddankan hadda Brazil la yidhaahdo, waxaa duddumooyinku ay ka dhisan yihiin, duddumada soo maxustaan, duddumooyinku waxay ka dhisan yihiin dhul la'eg Britaaniya. Dhul marka la isu geeyo Britaaniya ka weyn yaa Brazil waxaa ka dhisan duddumooyin keliya. Brazilna kama warqabto kamana faa'iidaysatay, qur'aanchadaasaa ka faa'iidaysatay, ayaa ka faa'iidaysatay. Waxaad awood u leedahay inaad qur'aanchadaas uruuriso oo ciidankaaga meeshuu degan yahay ku daadisid. 16 gobol oo ka midaba heegan la geliyay Masar 18-kii, 10,000 oo guri bay saamaysay, ayay saamaysay. Maxaa asalka guri uga dhigay baa la yidhaahdaa geedaha, quraanchada iyo geedaha maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Waxaa la yidhaahdaa tabaadulul masaalix baa ka dhexeeya. Quraanchada waxaa Ilaahay ku abuuray oo baalasheeda ku jira oo maxaan ku yidhaahdaa miciyaheeda la socda, dheecaan la dagaalama, xasharaadka geedaha waxyeela, iyadana guriyay ka faa'iidaysaa, guri bay ka dhiganaysaa geedaha, iyaduna geedaha waxay u faa'iidaynaysaa inay xasharaadka bololiya ay kala dagaalanto. Cibro badan baa ku sugan inaan ka gaadhi karin, laakiin hadda waxaan ku soo gabagabaynaynaa danta aan uga kaleenay hadda khudbadan iyo aayaddan. Waxa weeye saddex arrimood baan u baahannahay inaan ku baraarugno maslaxadeennuna ay ku jirto. Arrinka koowaad waxa weeye wax kastoon u baahannahay waa inaan asbaabteedii la nimaadno. Arrinka labaadna waxa weeye wax walba oon u baahannahay waa inaan aqoontiisii la nimaadno. Arrinka saddexaadeen u baahannahay waxa weeye wax walba oon u malaynayna inay maslaxadeennu ku jirto waa inaan si jamaaciya u qabanno. Qur'aancha keligeed nool arki maysid, sida shinni keligeed nool aadan u arkayn. Qur'aancha la jabiyeyna arki maysid, shinni la jabiyeyna arki maysid. Summa salluu wasallimuu calaa nabiyil amiin imtithaalan liamri illaahi tabaaraka wa tacaala. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليماً.